raha mucjisooyinka cajiibka ah ee uu rahu leeyahay waxaa ka mid a inuu biyaha maqaalkiisa sare ku nuugo waxauu isku xabaalaa ciidda qoyan sida kalluunka wuxuuna leeyahay waafiya uu ka nafsado noocyada raha ugu weyn ee adduunka ku nool waxaa loo yaqaanaa golias frog kaasoo ku nool galbeedka afrika sidoo kale raha nooca loo yaqaano goldon boisom frog waxauu ka mid yahay tobanka xayawaan ee ugu sunta badan noolayaasha adduunka ku nool waxaa laga helaa dalka colombiya iyo xeebaha ooshiaanka guud ahaan raha badankiisu aadamaha kumaha iyo halis weyn waxaana laga cunaa qaar ka mid a waddamada caalamka isagoo lagu ammaano inuu hilikiisu qani ku yahay fiytamiino fara badan rahu waxau ka mid yahay boqortooyada xayawaanka baahda lafdhebarleyda gaar ahaan nabahweynta noolayaasha berribiyoodka kuwaasoo lay dhii qabow sidoo kale waxauu ku jiraa noolayaasha yaryar ee boodbooda kuwaasoo ay ka mid yihiin raha iyo xayawaanka loo yaqaan rahlamoodka kaas oo ay dad badan isku khaldaan isaga yaraha baahda cilmiga saynisku waxay ugu yeedhaan <muchas> anura raha waxaa laga helaa dhammaan qaaradaha kala duwan adduunka marka laga reebo dhilweynaha barafka ee artga waxaa lagu qiyaasaa noocyada adduunka ku nool ilaa lix kun oo nooc kuwaasi oo ku kala duwan dhanka midabka iyo xajmiga cimriga rahu waxa uu gaari karaa shan ilaa siddeed sano dherarkiisunacecelisahaan lix ilaa sagaal santimitir halka culayskiisu gaaro labayo labaatan garaam waxaana uu leeyahay lix iyo labaatan hidiside raha dhadig waxay dhashaa aguxan aadu fara badan taasoo ku xidhan hadba nooc ay tahay waxaana ay ku dilaacaan shan iyo labaatan maalmood kadib kuwaasi uu ku qaan gaaraan laba sanno nolosha ruhu waxay martaa shan habmeer tonooleed raha lab waxauu tadhe dib ku soo jiitaa cod aad u dheer marka ay doonayaan inay kulan sameeyaan waxauu quutaa cayyaanada iyo noolayaasha kale ee yaryar badanaa habeenkii oo maalintii waxba maugaarhsado sidoo kale rahu waxa uu isagoon waxba cunn joogi karaa muddo bil a

rahu waxa uu ka mid yahay xayawaanada qur-aanka lagu xusay iyo mucjisooyinkii sagaalka ahaa ee u allisiiyey nebi muuse kuwaas oo lagu intixaamay reer bani israa'iil